دنا أحمد محمد محمود سلايوم وحرون تاقل كمدا تويدو سومال لان كولي يشي وفتيقن ميسان كعروسو تريدو دوائدا ميد صدح يطبان حمنود أو صدح كمدا يهايين وسيرو يوليبا أغا سميال قود كوحيقينوم يسرا كل سرسريو كاترسان دولد يتوبيا أي وحا قاميني وزير كمالية دا إيو هرومرين تردقالها إيو دالك أينو دريس كنهاي إيتوبيا إماتين كوفتيقا ينتاسي ليق أي كدن بي يحريرك حوقني حكومة دا سومال لانايلا سميسايم باش عالم كقارهان دلالك قراد دافريكا سيبا كوا سومال لان أي دريس كلاتهاي وحانا انتيو كولان كاسي وصدي أود لغو صاري لغغانا وده اللي حوشين تا حرير كلابا دا ودن ليريقلين تو عريما اغناسيغا إيا مالغاشيغا كروقاديستا كابا ياشا دغالها سيدا دكاد مغالا مرسيدا بربرا سامين تا ودو ينسكو حرير لابا دا ودن يسو مالان ييتوبيا كاودا شاقين تا نبادقليا دا إلالين تا ديمقراديا دا إيا تايين تا تمر تا كورانتا دا وسيرك وزارة داريما ديبادا يسكاشيغا عالميغا يسومالي لان مدنى محمد بيه يونيسم ايا وحا وشرحا وحيابها اي كوضا هاليان وحان آدوغو مهدنق ايا وفتيغن بلاران يرحبا انو العلاقات واناكسن سومالان اي يشان سومالان ديار وحيوتها انا آدي آدي دي لنشاقيسو لابا ودن او ورالينو نحي تادسكو ميدينو نحي داد آدي آدا نتحكليناتيهين waxaan u nahay dadkii nabad gelisay markii siyaad barre uu bamgareeyay magaaladan ee nasiyay meel aanu galo iyo nabad iyo meel aanu ku noolaano ee la tixgeliyay aad iyo aad baan mar labaad idin ku mahadnaqayaa aniga ku hadlay afka madaxweynaha afka shacabiga reer Soomaaliland mar labaad waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxaan jecelahay inaan ilaaqaadkeena iyo wax wada qabadkeena uu aad iyo aad u sii xoogeysto وزير كمالية دي ودن كيتو بيا مدن احمد صوفيان او اسنا مدشاسي كهالي اي افتيمية وحيابا اي كوضا لين مدحوينها سومالي لان We are here to further strengthen our relationship particularly in the area of trade and the investment integrating the two countries in infrastructure will be instrumental in stabilizing the region in securing peace and stabilities waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada wadan la iskana kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga iyo waliba kor u qaadista dhaqaalaha iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada loona ilaalin lahaa dimuqraadiyadda waxaanu madaxweynaha Soomaaliland uga mahadcelinaynaa sida fiican uu noogu soo dhaweeyay Soomaaliland iyo waliba qasriga madaxtooyada waxaanu dhowaynaa oo aanu ku amaananaa Soomaaliland iyo waliba horumarka la taaban karo ee ay samaysay gaar ahaan nabadda buuxda ee ka jirta waxaanu u rajaynaynaa inay sii socoto waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqeyno Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uu yahay saaxiibada Soomaaliland ay leedahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waftiga Itoobiya noo ka yimid dalka aanu saaxiib ka nahay jaarka aanu nahay Itoobiya waa dal weyn oo aanu jaar nahay oo saaxiib nahay wax dana badan naga dhexeeyaan aad baan u danaynaynaa dhinacyo badan marka laga eego waddan inoogu jirto labadana dhinacba inay ka war shaqeyno waan soo dhaweynaa waftigan waan soo dhaweynaa wax warqabsiga anaga iyo Itoobiya naga dhaxeeya aad iyo aadna waan soo dhaweynaa aadna waan uga shaqeynaa insha Allah ta'ala geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland